مدوينها كلا دوان اكو دقان عاسمة ده هرقيسة ايا وحاي مناسبة ده عيد الفدر اوغيد اي ادريان همباليو يغو سلام ايا اهل كودا عن عروتو دا اسحابتو دا ايا مسؤولية كلا دوان سوق وينها عاصمة ده هرقيسة ايا نوحان وكلا قلنا يدد وينه كلا دوان ان سعف سعيد اكتر ان سعيد اكتر يا سلام سعيد ان حمسي ادو ما حسنت هاي مناسبه عيد اوغيد او هري وحان سلاميا امه الاسلام كا ميلو باي كو سوغين غار اهان امه ان اسكو افو كو هادنو اي سوماليدا وحان لي عيد مبارك وحان سي غار او سلاميا عتوبيه عيدمده قرنكا سومالي لان اي قلب كسيدا كو كو سوغن جيد هوري حاسسكودا عرورتودا وحان لي هي كل عام وانتم بخير ادنا بان كو سلاميا سلام سلام ان حمسو اد بادو ما حسنت هاي غودان بربارتا تي في غا ستار تي في نا اد بانو سلاميا سو كلا وحان سلاميا شقالا كلسن تي في iyo sidoo kale hooyadii oo salaamayo iyo dhamaan caruurteedii family-ga dhamaantood oo salaamaya soo kale madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdina aad baan u salaamayaa madaxweynaha ku xigeenka iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee jooga in ciid hore markaas difaacaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak xamseed aad baan ku salaamayaa biya salaam sax xamse jaamac oo ku salaamayaa wadaadiga adiga dhamaan baad Star TV halkaan ku kulanay marwaad wax salaamaya hooyada iyo aba iyo family ka dhamaan meel ka soo joogan iyo dhamaan umada islaamka ee meel ka soo joogan ka soo baxna bishii barakeysnay ramadaan maanta ugu jirna ciidal fitrigi waxaan leeyahay sanad wanaagsan ciid wanaagsan ilaahay ciidan ciidada nagu gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo xamsoodi kana wad salaamayaa bismillaahir rahmaanir rahiim marka horeysa waxaan salaamayaa dhamaan umada muslimiinta ah meel kasta ay joogan munaasabada ciidal fitriga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh een waxaan ka salaamayaa gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland gudaha dibadba meel kasta ay joogaan oo salaamayaa geesta kale waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiida hore jooga een waxa kale oo aan ka salaamayaa dhamaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana een adigoo xamse jaamacana ku salaamayaa saaxiib gudoomiyaha een ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdiraxmaan dheere een gudoomiye ku soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دمان دنيا المسلم كا وحن كو وجب شارينينا وانولن هاي همبليو همبليو عيد مبارك كل عام وانتم بخير إن دمان دنيا المسلم كا جارهان شعب كرير سومال لان ملك استي شوغان وحنولن هاي فرحات بش بشية برواقة كل عيدا إلهي وحن كبر إن عيدا عيدا إن إلهي نجو جارسيو bosh bashiye barwaaqo ilaahay inagu gaarsiiyo yaanu ilaahay ka baryeena waxaanu ilaahay ka baryeena wixii balaala balaaya in ilaahay naga qabto waxaanu ilaahay ka baryeena in ilaahay dalkeena uu ka dhigo nabada uu haysto uu ku xasiliyo wixii shaqaaqe ay ka jirana ilaahay inaga qabto iyo ilaahay ka baryeena oo dadkeena isu soo jeediyo ciidda ciiddeeda inuu gaarsiiyo intaas aanu ilaahay ka baryeena intaasan ciidda soo jeedinaya shacab munaasabada ciidda markii hore risaalka waxaan jecel inaan ka salaamo ciidamada qaranka ciidamada barakeysan ilaahay barakeeyay qaranka cadawgii umadan iyo dalkan barakeysan dhabarka ka jabiyay een waxaan leeyahay ilaahay hadii garab galo waxa kale halkan ka salaamaya dhamaan shacabka reer Soomaaliland meel walba joogan dalka gudahiisa iyo dibadiisaba waxaan kale halkan ka salaamaya caruurteeda oo horeeya cadaani Cumar cadaani Cabdur Cumar cadaani Caadil Cumar cadaani iyo maxamuud cumar cadaani inantayda haboon gabigiina umadoo dhawaan salaamaya reer Soomaaliland farxad iyo bashbash baynu ku ciidnay ciid mubaarak gidigiinba tu magacay waa xamse ciise cali oo jooga magaalada Hargeysa waxaan halkan hambaliyo salaan bogaad inuu soo diraya dhamaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhamaan umadda Soomaaliyeed waxaan sidoo kale hambaliyo u diraya waalidinteeda asxaabteeda family-ga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waantu bixir xamse jaamac xuseen xamse awowo telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa.